maamulka gobolka banaadir ayaa soo qaban qaabiyay munaasabadan ujeedkeeduna ahaa mahadcelin ku aadan sidii xilibanada golaha shacabka ay u meelmariyeen matalada gobolka banaadir uu ku yeelanayo golaha baarlamaanka ee aqalka sare mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb galay sida maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenkiisa koowaad mahdi maxamed guuleed qadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkahana kusimaha ra-iisul wasaaraha cali maxamed geedi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya labada guddoomiye baarlamaan ee dowlad goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya xubnaha golaha wasiirada qaarkood culimmada soomaaliyeed siyaasiin aqoon-yahano waxgarad duqa caasimada muqdishohana guddoomiyaha gobolka banaadir fanaaniin kala duwan shacabka ku nool degmooyinka gobolka banaadir iyo marti sharaf kale xarunta murtidii madadaalada ee national theater ayaa lagu qabtay munaasabadan islamarkaana fanaaniintii ku sugnaa halkaasi ku soo bandhigeen kaalmo suugaaneed iyo ruwaayado xildhibaan mahad salaad kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan lagala kulmay meelmarinta matalaadda gobolka banaadir madaxweynaha dalka waxa ugu baaqay inuu meelmariyo 4 xeer oo lagu daray sharciga doorashooyinka qaranka meeshaan inaan fariin uga diro madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudan madaxweyne sidaa ku sheegtay khudbadii aad ka jeeday golayaasha hortooda 6 bisha 7-20-kii bishana markii golaha shacabka uu ansixiyay xeerkan aad u soo dhoweyd waxaan codsanaynaa waxa ka dhiman xeerka oo ah saxiixaaga iyo meelmarintaada mudana madaxweyne inaad la soo degdegtaan horta kaa codsanayn weliba 13 badn guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ayuu kaga mahadceliyey sida ay u meelmariyeen 13 kursi ee gobolka banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadceliyo golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya iyo guddoonkeeda sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa guud ahaan golaha shacabka inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala gedisan ee haddeertaan aan halkan ka salaamayay intaas ayaan rabaa waa 100% ayaan ugu raalli uga nahay inaad naga ajiibtaan martiqaadkii kusmaha ra-iisul wasaarahana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar dhankiisa waxa uu tilmaamay in baarlamaanka ay kala shaqayn doonaan raadinta maqaamka caasimada ee muqdisho guddiga dowladnimada soomaaliyeed baarlamaanow idinka weeye idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku shaqeeya idinka awoodda aadna siiseen baa ra-iisul wasaarahaynu ku shaqeeya awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqaysaa mar walbana inaad la xisaabtantaan u yeedhaan see wax u qabateen halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas kale ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo dowladnimada dalka iyo calanka soomaaliyeed iyo qarannimadeenna baarlamaan oo saldhiggiisu waa idinka ha yeelina in kala taga la idin yidhaa waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray miyaynu aqbalnaataa baarlamaanow idinka aynu ah saldhig madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa iswada berber taagannahay shaqadiinna qabsada shuruucda inoo wada gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu ballan qaaday inuu xildhibaanada golaha shacabka kala shaqayn doono sidii loo soo caddayn lahaa maqaamka magaalada caasimada ee muqdisho xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka guud ahaan guddoonka baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu idin garab istaago hortiinana uu socdo inta laga dhammaystirayo maqaamka gobolka banaadir waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka banaadir oo caawa runtii munaasabadan ugu talagalay baarlamaanka soomaaliya inuu ugu mahadceliyo waa arrin runtii aad loogu farxo waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga ilaah waxaan ka baryaynaa in siyaasiyiintaanada dhinac fiican ilaah wax ka tuso oo mar walba negatifka uusan ka tusin aad iyadoo mahadsantiin munaasabadan ayaa sidoo kale la xiriirtay maalmaha xorriyadda oo lagu sagootinayay sidoo kalena
عشا شرف لوغو سمينة يلوغنا مهد علينة يحلبان دقلها شعبكا تاس وكو آدينيت ميل مرينتا أي ميل مريين متلا دقبل كبنادر وكو يلانا يسد حيتوبان كاسي كورسي أقل كسري حانا مامولكو قبل كبنادر كل هربا لما كاقل كسري أي كعود سدين إن لنكو داي ميل مريين سد حيتوبان كاسي كورسي سيداي أسو ميل مريين حلبان دقلها شعبكا فاضو مع عبدو قادر شبالة تيبي